magaalada addis ababa ee xarunta dalka ethiopia ayaa waxaa ka socda shir ballaadhan oo lagaga hadlayo isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ee dalkaasi. deegaanka soomaalida ayaa waxaa uga qayb gelaya shirkaasi maamulka iyo waxgaradka deegaankaasi. haddaba wariyahayaga telefishinkan caalamiga saab t v uga soo warramay magaalada jigjiga ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, waxaanaanu wax ka weydiinaynaa ugu horeyn ujeeddada shirkaasi. walaal, shirka la ka dhacayo magaalada addis ababa oo soo bilaabmay maalinkii khamiiskii lasoo dhaafay, soo bilaabmay lasrajeyna maaftadoodaba waxkeesis yahay sidii looga shaqeyn lahaa horumarka iyo nabadgelyada nidaamka dalka ethiopia. lasoo dhaafayna shalay iyo daraad waxaa tirar joogta yeeshay ee maamulka sagaalka deegaan ee dalka ethiopia ku kooban yahay, waa afarta ku jira xisbiga e b r d f ee kuwadda leh iyo sidoo kale shanta deegaan ee iyagoan ku jirin xisbiga e b r d f. sagaalkaasi ayaa yeeshay maamulkoodu shalay iyo daraadba, waxaana maanta si weyn u kulmay shacab boqolaal ah oo laga soo kulmariyay deegaanka dalka oo dhan, waxaana ka qaybgalayay ilaa 700 oo qof oo ka tegay deegaanka soomaalida oo ka amusaxay magaalada jigjiga iyagoo raacay maamulka deegaankan maalinkii jumca ee lasoo dhaafay. maxaa laga furan karaa markaa shirkan? shirka muhiimadda ugu horeysa ay waxa weeye, maadaama oo dalka uu kasoo baxay dhawaan uu kasoo baxay qalalaase iyo isbeddel uu ka dhacay, waxaa muhiimadda ugu weyn ee loo qabtay siday ka muuqataba waa siday waddanku ay shacabku u midoobi lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee soo galay iyo xisbiyada sii jireen ee laysugu qarameyn lahaa ee mid looga dhig lahaa. waxaana laga filan karaa hadduu allah ugu diro qalaado in uu shirka kasoo baxo isfahan dhex dhici doona xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada talada haya ee ugu quwadda weyn yahay xisbiga e b r d f ee haatan haya talada dalkan ethiopia. muxuu ka bedeli karaa shirkani khilaafka u dhexeeya deegaanada xuduudda leh? sida aan la socono shirkan waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey maaragtay tirakoobka iyo arrimaha xuduudaha ayaa si weyn loogu falanqeeyey oo macnaha lagaga hadlay. waxaa sidoo kale deegaanka soomaalida uu soo bandhigay cabashooyin iyo tabashooyin ay ka tabanayaan dhanka maaragtay tirakoobka dhawaan dhici doona ee dalka dhici doona haddii la yihahdo shirkani. maadaama oo macnaha yahay qarankii oo dhan meel isugu keenay si calal furnaan ah diafuraa loo wada hadlayo insha allah, wuxuu ka bedeli doonaa xuduudaha arrimaha xuduudaha wuxuu laga gaadhi doonaa heshiis calcal haddii allah ugu jiro qalaado, wuxuuna soo afjari doonaa sida la rajeynayo khilaafaadka hadda jireen ee dhanka siyaasadda iyo dhanka maaragtay maamulkaba. ma lagu soo qaaday shirkan xisbiga deegaanka soomaalida xukuma aan hore ugu jirin xisbiga xukuma dalka ethiopia? maya, laguma soo qaadin. macnaha xisbi si gaara loogu soo qaaday ma jiro, balse si guud waxaa jira waxaa loola hadlayay axsaabta kala duwan ee dalka ethiopia deegaanada iyo qarankaba ee ka jira ayaa si weyn, balse ma jirin xisbi si gaara loo taageeraysanayay ama loo bartilmaameysanayay mawna jir. ra-iisul wasaaraha ethiopia ma ka qayb galay? isagoo hadduu ka qayb galayna maxaa ka mid ah waxyaabihii uu ka soo jeediyay shirka? ra-iisul wasaare abi axmed oo maalintii u horreysay shirka ilaa iyo intii macnaha maamulada deegaanada kulmayeen ka qayb galay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka soo jeediyey ama uu macnaha meeshaasi ka yiri waxaa ugu muhiimsanaa dhiirigelin iyo boorin uu usoo jeediyey deegaanka soomaalida xukuumadda haatan talada haysa ee uu hormuud ka yahay mustafa maxamed cumar iyo sidoo kale gucyadiisa mudane cadaf maana, isagoo ku bogaadiyey maaragtay sidii ay usoo afjareen khilaafaadkii iyo maaragtay kalatiraantii shacabka ay sidoo kale u xatiriyeen nabadgelyadii horeyna u dhiseen dowlad iyagoo saas oo kale adkeeyey dhammaanba amnigii waddanka iyo deegaankaba. wuxuuna deegaanada kale wasaaruhu u sheegay in ay ku daydaan deegaanka soomaalida kaga daydaan dhinaca xasiloonida iyo maaragtay ganaanta ay ka shaqeeyeen xukuumadda cusub ee madaxweyne mustafa maxamed cumar. aad buu mahadsan yahay. kaasi waa axmed cabdi cumar oo telefishinkan caalamiga saab t v uga soo warramay magaalada jigjiga.